waxaan soo dhaweynayaa oo aad u soo dhaweyn anigoo ah Cismaan Ibraahim gudoomiyaha guddiga nabadgelyada ee deegaanka Dadaab ahaan jirayna gudoomiyaha guddiga nabadgelyada ee gobolka Garissa odayaasha aan la yaqaanana ka mid ah bisha barakeysan ee maalmaha tirada yar ka soo haray annagoo Ilaahay ku mahadinayna muddada ka soo hartay inuu Ilaahay nabadgelyo nagu gaarsiiyo waan u mahadnaqaynaa Ilaah dadka reer Garissa oo diinta aad ugu far adagna waxaan kula talinayaa in bisha ay camiraan masaajidyaha Ilaahay aan barino wax Alla wuxuu ka khoofsan yahay qof kastaba asagoo qalbiga ku haya waxaa kale inaan Ilaahay barino adduunka maanta khatar buu ku jiraa nabadgelyadiisa weli un baana hubka weynaa la isku fidiyo laakiin hubka weyn Ilaahay baa gacanta ku haya ilaahayna wuxuu sheegay korka la khoof in loo noqdo bishaas inaan soo dhaweyno masaajidyaha la cabiro la camiro rag iyo bilcaanbo nin yar iyo nin weynbo nin kastaba uu soo nabadgelyo u soona waxaa kale oon ku baaqi lahaa dadka jooga gobolka waqooyiga ama Garissa County waa dad aad u nasiib badan dowladda maanta nala shaqaynayso waa firi waayey firi macnaha muxuu yahay dowlad xiran ma aha waa dowlad shicibiga la socoto hal laga faa'iido dowladda aan garab istaagno nin walbana county uu joogo dowladda dadka horumar ha gaarsiiyo dadka mucaaradka ee mar walba dadka madaxda waxaa ka sheego waxay ilata madaxyaha madaxda xafiiska ha loogu tago ha lala taliyo dhagaxa bannaanka lagu tuurahayo waxaan dacaayad iyo isnac ka ahayn ugu keenahayo madaxa hadana weliba annaga dadka naga ogaadeen kala dhoo gabal ogaadeen oo idaacad ka hadli oo haddana caytami waa arrin cajaabe arrintaa ha laga talasulo bishan rabadlaarna aan soo dhaweyno walaalana aan hanno shaydaankana aan iska naarno ilaahayna waxaan ka badnay kuwii uu waafajiyo oo ka faa'iido in alle waxaan rabaa boqolkii boqol hala toban jibaaro ama hala boqol jibaaro sidii aan u cibaadaysan jirnay ama ilaahay u caabudi jirnay ee haddaan islaamnahay sharafteenna bannaanka usoo dhigeynay sidii uu ilaahay noogu naxariisan lahaa ee nabadgelyo horumar aan ku gaaray wabillahi tawfiq dadka dariska iyo masaakiimiinta iyo haa waxaan rabaa waa diiday diinta islaamka culimada baa joogaa waxaan aada ugu mahadcelin nimanka culimada ee magaalada Garissa joogo oo Sheikh Xuseen Cabdullaahi uu ka mid yahay oo masaajidka mashquulka ee dadka ka tujiyo oo ficil badan oo baraanjino islaamka muujiyo bal culimada kulli meeshaa ku baybay culimada waa qaybta islaamka ugu muhiimsan waxaa kale gaal iyo islaambo sidaqada sekada waa gaal islaamka keliba iskale sida culimada loo sheegay laakiin dadka baahan ee bini'aadanka ee bishan ramadaan ilaahay waxyaalaha loogu dhowaada waxaa ka mid ah in dadka bini'aadanka ee baahan bishan nin walba gurigiisa wax lagu siiyo oo nin walba waxa uu haysto uu ninka ku taageero gaar ahaan dadka agoomaha kuwa duqeyda ee tabarta lahayd ee xoolaha haysanin haweenka garoobada ee ilmaha lagaga cararay waxaas waa wax hadhow dadka mas-uuliyiinta ama dadka wax haysta lagu xisaabtami doone waa in kaalmo dheeraad ah ama dalaal dheeraad oo ego hore aan bilihii soo dhaafnay aan sameeyeyni waa inaan waqtigan aan suubino billahi tawfiq intaas ku billahi.